وفدغان لوكا كوان افري تومكي حبنات اي قدقى فرصمدا اي دوان امك عبرز الوزارة حكومة فدرالك صوماليا اي حلقار ستة محمد حسين روبلي اسلام مركاسينا ككالا سعودية مامل قبل اجادة دلكا قبل كبنادر اي دولد فدرالك صوماليا اي مانت سوغار اي مقالة بيدابو اي حرون تكو ميلقار كا اي مامل قبل اجادة كوفر قلبت وحا هقامين اي وزير كوزارة دا عرما تستور كدولد فدرالك صوماليا garonka diyaaradaha ee shaati gudud waxaa si dheeran ugu soo dhaweeyay masuuliyiinka socotay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ugu horeeyay agaasimaha guud ee madaxtooyada Koonfur Galbeed xilibaano wasiiro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada reedka wafdigan ayaa waxaa loo soo galbiyay xarunta aqalka madaxtooyada Kumelgaarka ee magaalada Baydhabo halkaas waxay kula hadleen warbaahinta ugu horeen waxaa saxaafadda la hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda hoose iyo dib u heshiisinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo xubinka ah gudiga waxa uuna soo dhaweeyay wafuuda ka kala socotay maamul goboleedyada dalka gobolka Banaadir iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya maalintii shalay tala magacaabay wafdigaas oo ka kooban kushal socda dhamaan dowladda federaalka dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir xubnaha soo geeyay kamayl raisina wadgiriyahni deeri weelana hadhowada wayba meel raay bay dhabahan deerina ani meel raay shirki hadii la yiraahdo kanada suno furmo doona mar dhow gudinina way fadaana meel raay lana ka dhawaada magaaladin ka dhawaada magaalada Baydhabo caasimadda Kumelgaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya idan ka faraxsanahay xaqiiqdii ka dowlad goboleed Koonfur Galbeed ahaan aniga ka shirkan lan iska kooy gudi heerkan laagna kooy insha Allah taala shirarka in badan ha socdo meel badan lan iska nagadi oo rajay doona Ilaahay ku rajeynay ani ismeelilka ku guuleysay fadi iyo waxyaabo badan oo guul bulshada Soomaaliyeed oo meel walba roogdana filada hayto waxyaabo idan wanaagsan hawada fiiri hayto gudoon warajay doona in Ilaahay waafajiyo wasiir Saalax wasiirka wasaaradda arrimaha dastuurka dawladda federaalka Soomaaliya oo hoggaaminaya gudigaana oo dhankiisa la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in shirkan saacadaha soo socda ka furmi doona magaalada Baydhabo ay ka rajaynayaan in ay ka soo baxaan qodobo ay isku waafaqsan yihiin ummada Soomaaliyeed waxana si gaar ah ugu mahadceliyay madaxda maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo si diiran ugu soo dhaweeyay magaalada Baydhabo caasimadda maamulka Koonfur Galbeed ee Baydhabo annagoo ka kooban dowladda federaalka dowladda xubinta ka ah iyo gobolka Banaadir waxaanu ku rajaynaynaa halkan inaanu sii joogno maalmo aad u kooban maantana shirku una furmi doonaa si aanu arrimaha u soo idleyno u soo gabagabeyno marka warbixintan hor dhacda waxaanu rabnaa ugu horeyn inaanu run ahaantii si buuxda ugu mahadcelinno maamulka Koonfur Galbeed oo ugu horeeyay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdi Axiis Laftagaran iyo wasiiradiisa iyo howlwadanada sida sharafta leh noogu soo dhaweeyey ilaa saaka ilaa ay hadda noogu soo dhaweynayay magaalada intii waftiga ay soo socotay waxaanu kaloo rabnaa u mahadcelinna dhammaan xubnaha oo iyana safarro dhaadheer soo galay sida halkan u yimaadaan insha Allahu ta'ala wixii tasiilada ee shirkan ka soo baxa iyo conclusionada la gaaro bulshooyinka Soomaalida waan la wadaagi doonaa annagu gudi farsamaan u nahay oo wixii farsamaan aan isu soo dhaweynayna waxaanu soo ku rajaynaa hawsha inay dhawaan soo idlaato oo si khair qabta ay ku soo dhamaato Abdulqadir Hassan Ali Som TV magaalada Muqdisho.